wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto hadafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa CNA kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaaray geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, qodobada war kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo heshiis la gaaray qaar ka mid ah hay'adaha qaraabada midoobay. Garoonka diyaaradaha ee Buule Burde oo dayactir ku socdo. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay waxqabadka wasiirada hawlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon leh. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir la saxiixday heshiis qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxay inooga soo diray Samir Cabdirasaaq Cumar, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka howlaha guud ee Nobisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa bilicda caasimadda Muqdisho. Inta uu socday kulanka, labada mas-uul ee yeeshanaya waxay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodobo. Ay ka mid yihiin in hay'adda Nobis ay 7 degmo ka tirsan gobolka Banaadir ka hirgelinayso laami kaalin ka qaata bilicda caasimadda Muqdisho. Markii kulanka labada mas-uul ee yeeshan uu soo hadlay, ayaa waxa warbaahin si wada jir ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba madaxa hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan dhanka howlaha guud. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan howlaha guud oo loo yaqaano UNOPS team inuu xafiiskan ugu soo booqdo, isla markaana aan halkan ku wada saxiixanay heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo 7 degmo laga hirgelin doono, isla markaana hay'adda qaramada midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, isla markaana la shaqeyn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadadaas wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadaana sidii barsamaadka hore ugu soo noqon lahayd haddii aan hirgelino 19-kan wado oo xaafadaha weliba dhexmaraya. Waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaado, isla markaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyay qorshahan, kadibna ay dhici doonto in deeqbixiyaashana ay ku dhiiran doonaan wadooyin kale noo dhimanna in la dhammaystiri doono. So UNOPS brings its unique skills of providing oversight and support in terms of quality in the project, which will be implemented by the BRA itself, and it's a great honour for us to be working in partnership, in complete partnership with the authority. I thank you very much indeed for providing us the opportunity for allowing us to work in close coordination and partnership with you. Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee degmada Buule Burde gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku socdaa dayactir. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Baldweyne naga soo diray wariye Nadaara. Kan lagu sameynayo garoonka diyaaradaha degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan waxaa si wada jir ugu qayb qaadanaya maamulka degmada Buule Burde, saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti iyo qaybaha kala duwan bulshada degmadaasi.
ولجيدka maamulka iyo bulshada ayaana ah sidii looga qayb qaadan lahaa dayactirka garoonka degmada Buula Burde. Airportkan waa qof ma laha shakhsi ma laha een waxa la umada degan degmada Buula Burde ayaga wax taraysa nin walba oo ma taqaan rabo inuu ma taqaan si fudud ku tago magaalo ama oo qof xanuunsan ku qaado meesha kaliya oo wax u fududayn karta inay meeshan tahay. Meeshan waqti dheer ah howlo laga qabtay, rag badan aan nooga horreeyay howlaha ma taqaana ka qabtay, allaha siiyo oo ka mid ahayn dad oon hadda aan meeshan ku xusay oo dad badan. Marka annagana waxaan nahay kuwii ma taqaana iyagana sidoo kale wax ugu qabta garoonkana ma taqaana wax ka qabsada si aan u helno sidii aan ugu fududayn lahayn dadka waayeelada ee annaga ana dhalay iyo dadka xanuunsan iyo dadka raba inay safar ku galaan iyo rag nooga maqan dibadaha. Gudoomiyaha degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan Cabdicaziis Duurow ayaa sheegay in muhiim ay tahay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buula Burde, waxaana uu si weyn ugu mahadceliyey qaar ka mid ah ganacsatada oo kaalin ka qaadanaya dhismaha garoonkaasi. In garoonkaasi sida hadda uu yahay wax badan aan ka bedelno, cidaa la cidaan u kaasho karno, ama jaaliidaha han laqato, ama shirkadaha han laqato, ama dadka wax gartay waxay sare buluurta han laqdaan sida walaalkay Rashid Camarow ay nagala qayb qaataan contribution-kaas, isla markaasna garoonkaasi wixii ka soo baxo aan isagu dib ugu celino, wixii kale markaasi contribution aan wax loola qaban karana aan ku soo dhaweyno. Waxaa la mid ilaawaan ah oo aan inaan sheegno muhiim ay tahay walaaleen heel walaal Jabuuti, heer dowlad goboleed xildhibaanlii wasiiraan leenahay, heer federaal xildhibaanlii wasiiraan leenahay, iyo madaxweynaha Hiir Shabeelle intuba iyo ku-xigeenka madaxweynaha Hiir Shabeelle iyo mas-uuliyiinta oo dhan iyo waxgaradka inay arrintaas ugu baraarugaan inay nagala qayb qaataan. Waxaa xusid mudan oo markhaati laga wada yahay oo la wada og yahay galoonkan sidan ku bilowlay, gacnaheennan ku bilowlay markii ugu horreysay. Raggii ugu horreeya bilaabay dhagax ugu horreeya qaadan lahayn iyadoo xeer walba laga xiran yahay. Maantana weerarka la maray waa u jeedaan. Waxaan marka keenay inaan ku sii dhiirano oo aan wax ka bedelno inaan samayn karno. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNN Somali TV, Beledweyne. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay hanaanka waxqabad ee wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariye Andar. iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay isla markaasna eedeymo loo soo jeedinayay, wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa si weyn u bogaadiyeen hanaanka waxqabad ee wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Murgohinta Jaamac Gaani, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid mar walba heegan buuxda ugu jirta waxqabashada shacabkeeda. Sidoo kalena shacabkan ayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay in golihiisa wasiirada uu ku soo daray Murgohinta Gaani oo ay ku tilmaameen inay tahay shaqsi si buuxda uga soo mudhay shaqadii ay u haysay shacabka Soomaaliland muddadii sanadka ahayd ee ay xilka haysay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya. Wadaraya maadaama waxay qabatay shaqadii ugu fiicnayd ee wasiir qabto, waxa weeye shacabkuna waa inay qofkooda wanaagsan ee mas-uulka ah ee wax u qabanaya iyaguna ay hambalyeeyaan oo taageeraan si uu isaguna kalsooni badan iyo mas-uuliyad xilkas intii hore ka sii badan iyo dadaal ka badan uu muujiyo. Marka hambalyeeyaan u direyna waxaan leenahay madaxweyne kaalinta cidii ku habboonayd ee maanta xilka ka soo bixi lahayd baad u dooratay, hawlo badan oo qaranka ka liitay iyo meelo badan oo ka jilicsanaana way ogtahay, way qabatay hawlo aad u fiican. Annaguna aad baan kugu taageeraynaa, waanan kugu hambalyeynaynaa. Allaah Rabbil Caalamiin, wasiir Hinda, aad baan ugu hambalyeynaynaa hawsha ay noo hayso weygmaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan weliba aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay Hindi wasiirka ka soo baxay wasiirada xukuumaddan iminka jirta ee Muuse Biixi Cabdi, waayo haddii la helo shan wasiir oo noocaas ah waxaan aad iyo aad ugu hanweynaan lahaa in qarankuba noqon lahaa qarankii loo baahnaa ee in badan lagu hameeyey. Haddii aan soo qaado wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, wallaahi inantaa aad iyo aad baan khudbadeeda iyo hadalkeeda iyo waxqabadkeeda aan u bogaadinaynaa. Aad iyo aad waxaan inay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa taala shaqada ka deeni walba caqli iyo garasho siiya.
ragga qaar kood bay ka sareysaa ama aanu arin markay qudbada jeedinaysa waxa saar ragga qaarkii way ka sareysaa way waxa way ilaahay dadka aqalka qof ay siiyay say waxa hadlayso sida uu qabriso dagaalkeeda aad iyo aad baan intaan u boogaadinna kuwa mucaaridka inada wax ka sheegayna loo maqli maayo loo maqli maayo waa qofka Soomaaliland wax tar wax tarka waa in la taageera oo arinkiisa dee la sheega waxa way xukuumad ahaan iyo population ahaan waxaan leeyahay in inta xukuumaddu raa taageerto anana waa taageersan hadan yahay suldaamada anigu ah suldaan jaamac oo cabdi oo ku hadlaya afka suldaamada waxaan leeyahay in intaasi way mudan tahay iyo ragba kala boodanba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiradeena da'da yar leh ee bulshada markasta xogaal ah ee in xaal og ee markasta qofkii danyara iyo qofkii liitaba dhex socota ee gacan qabanaysa maasha Allah wallahi markan ka arkay TV-yada si dumarkii dhalinyarada ay ugu gacan qabatay dumar badan oo asxaabna ay u furtay meherado dadkii aan waxba haysan isay u taalkuleysay aad iyo aad baan hindagu bogaadinayaa aan ugu mahadnaqayaa kun jeer waxa la leeyahay hambalyo hambalyo waay wax xoog saartay qodobo badan oo aan arkay oo ay ka mid yihiin dadka jilicsan bulshada dadkeeda jilicsan arrimaha taabanaya sida naafada shaqaalaha danyarta waayeelka waxyaabahaas wax ka qabatay runtii waayo dad ay dhibaatada ka dulfayday oo inta karaankeeda ay u dadaashay ayaan si dhaba ayaan anigu arkay oo naafale oo danyar leh oo waayeel leh dhibi ahaanba si kastaba ha ahaatee waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey warbaahintu eedeymo kala duwan u soo jeedinayeen wasiirka wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Gaani taas oo ay kumanaan shacabka Soomaaliland ihina ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen waa Maxamed Cabdi Cabdillaahi Maxamed Andar CNA TV magaalada Hargeysa howlgal dhanka amniga ayaa ka socda deegaanka Afgooye ee duleedka caasimadda Muqdisho faahfaahinta warkaasi waxay nooga soo diray Ansal Qoordheere wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka socdaan howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo amaanka degmada. Howlgalkan oo ah mid guriguri ah ayaa waxaa wada ciidamada militariga waxaana howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii maalmihii la soo dhaafay ka dhaceen degmada dilal kala duwan. Ciidamada ayaa hareereeyay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye waxaana la sheegay in baaritaanka lagu weydiinayo dadka aqoonsi iyo cidii taqaan. Sidoo kale howlgalladan laga wado guryaha ayaa la sheegay in laga baarayo hub iyo waxyaabaha qarxa. Wariye ku sugan degmada Afgooye ayaa sheegay in howlgalka ka socda Afgooye uu ka duwan yahay howlgalladii hore uga dhacay magaalada marka la eego xaafadaha iyo ciidamada oo gudaha u soo galeen. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada iyo taliska ciidanka saldhigga kule degmada Afgooye. inda fiqis lacag la'aana ayaa ka socota deegaanka Cadaale isla markaasina dadka lagu sameeyo si bilaash ah baabaynta warkan waxay noo soo diray wariye Nadaara howlahan oo isugu jiray Baaris iyo inda fiqis lacag la'aana ayaa loo sameeyay in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo u badnaa dadda ah howlahan caafimaad ayaa iska kaashay hay'adda Samara Foundation iyo hay'adda badbaadada araga ee Geeska Afrika kaasi oo laga fuliyay isbitaalka Saaciid degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dr. Ahmed Maxamed Cali Xanaan oo ah doktorka sameeyay adeegyada caafimaad ee loo qabtay dadka danta yar ayaa ka warbixiyay tirada bukaanada la daweeyay. Caada oo ay ku dirtay hadda Somali Foundation ee 17 qof oo ay xalay indhaha loo fiiqay mashruuca 100 qof lagu talagalay waxa ka hartay tiro kale oo insha Allah taala 2 bilood soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxa ka mid ah dad 18 sano indha la'a waxa ka mid ah caruur yar yar cunug yar oo 12 jir ayaa ku jira dadkii indhaha loo fiiqay waxa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo 2 indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxin guud u baahnaa asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyay xamar si suuxin guud xagga loogu sameeyo daryeel fiican loogu sameeyo marka gobol kasto aan tagno dad tirada ka badan iyo dad 18 sano 20 sano indhala ayaan ugu tagnaa Cadaale baahida waxa ka tarjumay tirada dadkan hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan waxaan rajaynayaa insha Allah taala dadka u baahan inay kooda faa'iido doonaan biidnillah qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay howlahan caafimaad ayaa ka mahadceliyay adeegyada caafimaad ee loo qabtay maashan waxa ay keenay taasiir oo indhalaana waxaalna la yiri alxamdulillaahi duceysan oo ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay
داو معاونا أو إن رفيقة أو هو مهد إلينا هذا حيقول سدحان وحال إرهام محمد أحمد محمود ماشان وحانو أمدي دباتو عافمات وحانو أمدي وحان مغلي إن رفيقة سو سعودة داد دان يارعون غالا كرنو تبالي سلاننا قدومية هدقمة عدالة قبل كشب لها دحي موسى محمد أيا شايقاي إن باهي وين لوقبي adeegyada caafimaad ee loo qabtay bulshada isla markaasina uu soo dhaweynayo hay'adda Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhawaada hay'adda waxaan idinka mahadcelinayaa waxa qabteen intaanu banaadamo curiyankeed indhaha aadan ugu faraxsanahay in wax idin qabsameen waxaan rajaynaynaa markale inaa soo noqotiin malaayiin aan dhannahay inta naga indhala ama naga Abdulqadir Cumar Ibrahim Abdulqadir Nadara CNN Somali TV Beledweyne Booliska Amison ee ka socda dalka Nigeria ayaa magaalada Muqdisho lagu gudoosiyay shahaadooyin. Munaasabad abaalmarin ah oo lagu gudoosiyay saraakiisha booliska Amison gaar ahaan kuwa ka socda dalka Nigeria ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho taas oo ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan xafiiska midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Amison. Saraakiisha booliska Amison ee Nigeria ka hawlgalay ayaa la gaarsiiyay 116 askari oo si weyn loogu amaanay laguna boogaadiyay hawlada adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaalida gaar ahaan kaalinta ay ka qaataan hawlaha tabixinta tababarada la xiriira qibrada ciidanka booliska xiriirada dhanka bulshada gudahooda ka jira iyo u adeegista bulshada ciidanka booliska Amison ayaa lagu amaanay dowr muuqda ka qaataan taageerada ciidanka booliska Soomaaliya iyo caawimada dadka Soomaalida ah lix murashax oo kamid ah murashaxiintii u taagnaa doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gabi ahaanba shaaciyay inay ka tanaasuleen u tartamida xilkaasi baabaynta warkani ku xanoo diyaariyay wariyaha Yasir Cabdullaahi Kaahin ila lix murashax oo kamid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay inay gabi ahaanba ka tanaasuleen kadib shijraayd ay ku qabteen magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland murashaxiinta ayaa sheegay inuu tanaasulay markii arkeen duruufo adag oo ku sugan tahay Puntland iyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada waxay sheegeen in codkooda ku biirinayaan saddex murashax oo kala ah Saciid Cabdullaahi Dari Cabdi Samad Maxamed Gallan iyo waliba Daahir Mire Jibriil mid kamid ah murashaxiinta oo tanaasulay mid kamid ah murashaxiinta tanaasulay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale ayaa sheegay inuu codkani iyo cududba ay la barbar taagan yihiin sidii ay Puntland uga dhici lahaa isbeddel aanu mar dambe xukunka dib ugu soo laaban madaxweynaha tan waqtigiisu idlaadka yahay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa murashaxiinta tanaasulay ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Salaad Quriyooli Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janno Gale Cali Maxamed Gumti Cabdi Xakiin Cabdi Xaashi iyo Cabdullaahi Jaamac Salaad Cabdiweli Cabdiraxmaan Gurey wiil Soomaaliyeed oo nasiib u helay inuu ka mid noqdo ardayda wax ka barata jaamacadda Yale ee dalka Mareykanka faafaynta warkaasi waxay noo haya wariye Bombay ayaale nuur oo ah wiil 17 sano jir ah ee qaxootinimo dalka Mareykanka ay waalidiintiisa u galeen ayaa ka helay deeq waxbarasho jaamacadda Yale oo ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya dalka Mareykanka ayaan leeyahay uu baranayo caafimaadka ayaa waalidkiisa iyo macallimiintiisa aad ula dhaceen heerka uu gaaray gudoomiyaha magaalada Denver ee gobolka Colorado Michael Hanko ayaa ku casuumay shalay xafiiskiisa ayaan la iyo reerkooda si ay markaasi ugu hambalyeen horumarka uu ka gaaray waxbarashada iyo weliba sida uu tusaalaha fiican ugu yahay ardayda la midka ah iyo kuwa dalka waalidiintooda ay qaxootinimada ku galeen ayaan le oo dalka Mareykanka ku dhashay luqadda Soomaaligana si fiican ugu hadli kara hooyadiis Indonesia Cusmaan Maaye oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeedu uu dadaal aad u sareeyo ku socday dadaal kasta oo arday gaarana inay qayb weyn ka leeyihiin waalidiinta arday kasta hamigiisa waa u gaaraya ayay tiri haddii waalidkiisu uu garab taagan yahay madaxii dhanka shaqaalaha ee Bitcoinka oo gabi ahaanba iska casilay xilkaasi madaxii shaqaalaha wasaaradda gaashaan dhiga waddanka Mareykanka Kevin Sweet ayaa xilkaasi iska casilay bil kadib markii xogeyaha guud ee wasaaradda Jamie Mattis isku dhawaaqay inuu jagadaasi baneynayo waa sarkaalkii saddexaad ee sare ee ku dhawaaqay inuu iskaga tago shaqada kadib markii uu madaxweyne Donald Trump sheegay in ciidamada Mareykanka laga daadguri doono
ودنك سوريا سراكيس ايا شاقين ان ايشرين وقت اللوقة بطي بحيطان كعيدة مدى ودنك سوريا كيبن ايا شاقدني هاي لبسان نو استمر كاسينا وحاوقة بطي جنايو لبكون يتضبيو طبان داوضيال انتاسي وحانيه وروحي نغسو غاري غيغا سومالي دي عالم كنتي سكالي وكالي سعوتين CNA وركان وحايد لسعوتين يانيقو ياسر عبدالله كهنا تانيه انتين كل مدونة وركان لمدى وحان كدافي نا نبادي قليو